Ano? Sheikh Qasim Sodo. Waa idin salaamayaa. Kulay waxaan maqlay in shakigii aan qabnay soo baxay oo leedahay qof dowladda ka socda dhaaya isbaaradii la soo celiyo oo dadka hubka laga qaado oo maxay ahayd marka way iska cadahay dadkan markay dhaayeenba maxay ahayd qaylo maxay ahayd qaylo nabad dhabaysay wax saas oo kale macnaha dadkan in dad la diray ay yihiin inta koorna Muqdisho laga diray hadda kaas waaba harayo inay lacag bixiyeen ciidanka lacag ay siiyeen si qalalaas ugu sameeyaan bay dhabo hadda wixii markay ku fashilmeenna Xasan intuu tagay ayuu xabsiyada ka soo daayay hataa adduunka ma jirto dad la qabtay iyadoo maxkamad la geyn oo la dilay ayagan dad laga dilay ciidamadaba sugidda cajalada ay duubeen la yiraahdo maxkamad la yaaba saarin haska baxaan hataa sharciga adduunka maaha sharci dowladu waxa waaye ninka hadii la sii daynaya hataa cafiya loo fidin karaa marka hore waa inuu brosesska maraa ee ilaaliyaha guud ee baydhabo denbu ku soo oogaa dadkan inay qalalaasi sameeyeen xukunkooda yahay bil toogasho ah ama sanadooyin in la xiro Xasan Sheekh Maxamuud markay guuleysan waayeen mucaarad uu diray oo Muqdisho lacag uu ka siiyey markay guuleysan waayeen wuu tagay wuxuu yiri meeqaal idinka dilay 20 qof diyadooda qaata war badan dhaaf lafta gareen adigana meeqaad haysaa oo maxaabiis ah 30 lacagtan qaado siida macnaha wuxuu rabay waa guuleysan waayeen saas uu xalay waana khalad waay sax ma way Sheekh Qasim Sheekh Saalax telefoonka adoo u dhawaanaya wax yar raali ah aan ka codsanayno malaaqcadow waa uu hadlay laakiin ka hor dadaa waxay yiraahdeen hariin baan ugu soo duulay haddaan laysaanahay xaajana sida daba ee futaari haddaan loo faydin ma samaato ma garanayo sababta qabiilka loogu celcelinayo iyadoo dowlad ay jirto fanaxa soo fariistay cadow oo malaaqa guud ee laysaana soo fariistay wuxuu yiri ciidamada dowladeed baa meesha tagay malaaqana gurigiisa ugu tagay oo dilay hadalka malaaq cadow ee ah ciidamadaasi madaxweyne Xasan Sheekh aan ka ballanay inuu noo qarameeyo maxay ka dhigantaa haddii la qarameynayo state baa meesha ka dhisan soo state-ka inuu qarameeyo maahan ma way iska cadahay hadalku waa isfurfuraya dhibaatada birdeela ka socota iyo midda buulaxaaba ka socota iyo midda garaba ka socota saan horeyba u sheegay dowladda wadata hadalkii oo ninka la yiraahdo Xamza la rumeyn rabaa oo one good one man aan qabanayna macneheedu ay tahay in Axmed Madoobare ma aragtay ciidan lagu diro laga tuuro xukunka maadaama uu dowladda hoggaansami waayay lafta gareen ciidamadan lagu soo hubeeyo oo asiga saa lagu tuuro ninka la yiraahdana saa shalayna waan sheegay Arajana loo yeeray ninkii Arajan la dhahayay inay garawe ugu yaraan ay qabsadaan qalalaas lagu kiciyo Budland oo garawe ay qabsadaan reerkaas la yiraahdo doorashada qabta inka marka ayaa marka madaxweynuhu federaal horta la talayaal wuxuu ka dhigay dad oldoona abar gidir ninkii la talayaal ka dhig Abshir Bukhari iyo ninka la yiraahdo maxay ahayd ninkii wasiirka ku xigeenka caafimaadka ma la dhigi jiray oo wasiir oo madaxweynihii hore idaacad kama hadli kartay yiri kan hadduu afduuban yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri ma hadli kartid oo Xasan adag gabada masaajidka ku hadla iyo ninka la yiraahdo Cali muxuu ahaa ni Odiwaa Cabdiraxmaan Odiwaa intaasaa la talayay waa mugto oo macneedu yahay dadka in la isku laayo macneedu yahay in oo dadkay uqdad u qabeen ilaan habar gidir uqdad bay u qabtaa digil iyo mirafli waa dadkii soo nusay ayoo magaalo kasta ku duulaya mar ay ku duulaan beledweyne mar ay ku duulaan gaalkacyo mar ay ku duulaan baydhabo mar ay ku duulaan luuq dhibanka soo nusay waa hawiye digil iyo mirafli dib dambe habar gidir oo duusha lama arag nimin ciil qabiyaala intuu la taliya ka dhigtay ayaa wuxuu rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu guuleysto ma guuleysan karo waxa ka soo fulaya talada ka soo fulaya waa habar gidir raxweyn waxay tiraahdaa nin hordareer dhe kaagow nagadi bakta aamo muhraw Xasan Sheekh Maxamuud waa ognaa anigu taladiisan waa la yaqaanaa laakiin waxa ku kalifay inuusan hadlin dadka ula hadlin masaajid kataa oo ku dhex dhuumeelaysanaya dowladnimadii masaajid in lagu soo koobo hadalkeeda ma aragtay in la yiraahdo saan rabna yeela
حسن وصاع وصاع سان ميسان وصاع وحان وطن وان نقالنا مركا حسن شي محمود مدحوينا فيدرالك أنا وعاء من سنة هاي طلدا وكف الشلمي طلدا وكف الشلمي صومالين مو تلين كرو وين نمن أو معركتي أو تلديدة دولة ديدة أيوة تليال كديك أو نسمع دولة دقيهم أو قبورة عليهم وكريسرينا أو أي روان بمقدشو إنه يدبقوا قرصدان أبقال كمار الله يمهانه أبقال لباتاهي ستو نولك يلقى قادنو يا مردو وحالقيا ما دقالك أفرت بلوت إنه صونق دي مكت مردو إلا أني من كان ساعن ساعن تدو أيو عكتاهي دورشو إن لغو قبط حمر واتي هاد فغي ساو فغي أسبابا لو بدلي كمتا وحولا ياهي دورشو قول الديقان انقبانيا مركاسا رير قالك عيوت كورن دلاشو سي أبقالك دلاشا ميستو كاررك لغو عدين جاوا كسف أسو فغي وحولا إنه دورشو قبطو همار قدر أكو صوب بعد ليراد وحس مشاقين ايه ولو كورن والغاجرة حوصن والغاجرة أبقال دوغري أمالين واك أغلب بدين أبقال أيها هدو حي أمالين ايه حسن إنه أيها كشاقستان لك وكشاقستان أيها مؤغا أيها مؤغا لكن أسيان وحبي أفولينو يان أسيان وحبو كفو سيشانو يان نين أبر قدر إلا توقتو حمر والغا ممنوع نينك بلابي إن أبر قدر حبر لغو نفتو محكمان لصارو نينك لديه جري محايد عايديد دبل عايديد عاحتا ديلي وايي نينك ليران الحمد لله فرماجو نينك توقتي وحسن شا محمود نينك عاد الله بومبولين هاي أو قبضة قبي والديلي لايه لكن حسن ومرسينا وان الديلي ayagar wax bay fulinayaan ayin waxa lagu fulinayaa laakiin nimankan dhagar qabayaasha waxba gidir la leeyahay xasan sheekh maxmuud uu ka dhigtay la talayaal oo baydhaba inay ka aarsadaan ay rabaan iyo nimankii oo mucaaradka ahaa reer baydhabo ay moodeen habar gidir inay wax u qabayso ay dhahay kaale noola bixi maxay ahayd kaale noola bixi maxay ahayd lafta gareen maxaa lagu dhigay مالي إب يجاعد حسن شو محمود تلذي سمع وحاله يركبوا معارك قال كذا بالوقت مركب معارك إنه ولا كل من الربي حمر وحاله يرني الصباح صباح راح وين تنا نمك على حل يسالير أنا جاي هون نوصل لين وحبعه قبل قال كايا لقي قال كايا يا كوياني قال كايا كين كوياني والله قرط على قصو ذي جري لها ما أقوله ورني شلي ولا الكيس الدشي أذيركيس الدشي هو كيس هاي ستي baydaba kasoo ciriisay ayay leeyeen kaalay lafta gareen oo la keen mudankooda lagu sugay gaalka ayaa la geystay madaxweynaha ma taleefan kale yaa rabtiin madaxweynaha sanafadaan maxaa ka rabtiin koy lafta gareenki bay balantii ka batay lafta gareen koy baydaba niin laba war baydaba hadaa tagtiin qorta dilayday ka jar masuulka idinka maayay hata xasan buulama hadlin أنا قال الله حلا إيلاي أنا قال الله حضر لي إسكدة ورساسة ديهنا ضد مسكين وعي أذاك وإسكدة إيلا كبر قدر أكل شقي سنة اسمه ورنا قد إيلاي ده ساس بقى أي قال استكش بيا يا أي قال فا أي قال استكش بيا وحن وطلع نوع عسى دولة نمنا ما معارض إن بيا الله شيء دولة نمنا ما مدح وين إنه بين شيء دولة نمنا ما حتى معارض كانوا عن أقولين لكن سد أي يجي لغوص سمي سي أي لغوص سمي سي معارض لغوص سمي ما معارض كونفور قلبه مركا نمان كان مركا وحا ليري نينك وحو يري دغن يي كولا دالان هداي كولا دالاتاني وحا ليري حوغ يي يلان حوغ هداي يلاتاني محاي اهيد محاي اهيد يان وحكال يان قفكال كاجي علان عجينبي هداي جعلاتو دغن او حوغ يلاتي او كولا دالاتي او وحبا كار ربين انتايسان كود دلين دل ما أنت تندقل إمر فلهي ستتاوي واني من دقماء أو شالي همر قدر بايدا وكو جيجيري حاسك حسين عايدين غرصبي هدار صووضي حسين عايدين مالين تاسو حيكدن بإلا عدوال والين حسين عايدين والي يا كود عادي يا والي وحا والدان كوريدي دقل إمر فلهي كوريدي لعقتي وحا ميش الوو قرصدي ديارة لعقة أبيس الدين تلغو لها إلا عدوال بله إلا عاقره deenti inuu ku bixiyo rawuur saacadow saleemaanow saruuro baydhaba taga baydhaba lacagta ku soo deganays suu u hoojiyay baydhaba si loo joog dayaarada markuu soo deji 300 baawurta raaxada keensaday iyo 300 tiknika dab la si
حسين عيدين مالنتا سوء واشي إلا دواوالي أيغام كوداي واوالي وارون ها وارون رعوين واشي حوليسا كقالت ننكي إليين كالا نوغرغان ورنو نمانكا موالين كالا أيغا رعوين مو ما نمانكا مسمس أيغا بحبر قدر أهميا نمانكا بايدوا ما أنت رابا حبر قدر إنا يتكت بايدوا وروا حبر قدر رعوين ما ها وار نمان حبر قدر أهوي ورنيو أني وحالي هاي واحد دعايا oo koonfur galbeed maanta ka dhacaya hada dhig waa daaran doona lafta gareen waa la soo dooran doona waliba doorasho sida sida dani ila meesha markuu tago wuxuu yiri doorashadii dani haa qafade warku waa cad yahay mugti baaq waa baaq baliira meelo wal mahadareero xasan sheekh maxmuud wal mahweedo dadka yaa ugu yiri mugti fariin baan dirayaa wiiri haye fariin tuu wuxuu yiri dadka yoo warsada dare u soo loo soo celiyo ii soo celiya xasan nin kala la dagaalamay kala male ila aniga mooyaan hawi ana idinka erin kara wallahi baaqiga aniga waa qaat wa fariin madaxweynaha hortiisoo ku diray hada niman oo dhuglaan eh aqlalaan eh dareer eh siyaasi wililey walaagi un kasni hata kas oo kaslaaya ayaa siyaas noo la dhigay fanaax iyo kala xasanow gadoomiye madaxweynow eh أحس مش غينة يا، ماشان قومي هذا إسكاله، أمن القومي باليرة، نك قومي هذا دقل المرفلة جريتان كود كسر جيدا، دقل المرفلة أهو قبيل والب أهو، هرجل باليرة ولا ترترا، ها سؤال يا سناج يا عين، ها سيد يكون هذا مارك هرجل ولا إسكاله يا، ها ومن أراد أن يكسر عساكم فقتلوه النبي، نك ربع هذا عشينا إنه جبي إسكدلا. شيخ قاسم ومن أراد أن يفرق جماعتكم فاقتلوه إذن كلهم صن نك إذن كلا تكسر ربع إسكديلا وي مركا قولا على قول قولا دي ديل إيه مرفلة إنا كلا سار تربت شيء صوبة على الديلو وي على الديلو شيخ قاسم شيخ صالح إيه مركا يس ديل إيه مرفلة إم بدن أيو كفاي وكعا مركو دو هذا بش dowladdi sheekay sheekiro dowladdi xasey dowladdi markayse shaati gudud dowladdi madoba nuuno dowlad ilaa hadda marka dhulkiina sidaas uu ku maqnaaday welina waa lagu duulan yahay hadda macnaheedu wax u bilowdeen digil iyo mirif le tookadan haduu kufo oo macnaheedu tookadan uu ka baxsan waayo midan dowladnimo uu aadi waayo muxuu noqon doonaa horta niyow ilaahba wax naga og laakiin ilaahay wuxuu leeyahay reer bani israa'iil markuu la hadlay waa nuriidu annamunna ala alladina istud'ifu fil ardi wa naj'aluhum al-a'imma wa naj'aluhum al-warithin waxaan rabaanay kuwa la ciifsaday la dhibay nafta loo keenay dhulkooda laga qaatay ilaa lixdinkii khiyaano soomaali baana Soomaali Soomaali ba iska leh qiyaanadaas waa simanna qabyaalad ma jirto nimankii saa u qiyaanay digil imirafle oo ragoodayuda bixuuna abnaahum wiilashooda la laayay racweyn baa uu laaynay heelaydi waa laaynay oo maanta shabaabka fiiriya shabaab waxaa la leeyahay inta racweyn noo soo sooca noo soo dira biri daroona soo sidee baa 70 qof racweyn hal qof ku jirin mudug loogu dili karaa elbaaf waala soo socay waxaa la yiri ahiga iska soo hormariya shabaab aan dilna leenahay idinka ka baxa dagaalka laakiin wixii raxweyn isoo raaciya 70 gaari oo nisa soo sabiraysi 70 raxweyn hal goob lagu dilaaliyo sax ma waxaan sax ku ahayn caawi ceerki shabaabka ha caawi hawiyihii shabaabka ha raxweyn kaligeed maxaa socda shirqool waa ayaga lagu laynooya marka nimankan oo saas raggeena u leeynaya xataa shabaabnimadii dhexdeeda cadaalad aysan ku haysan fiiri ninkii muxuu yiri Cabdifataax Qaasim oo baarlamaanka ku jira ninkii reer muxuu ahaa reer Shabeelo oo matalay Hir Shabeelo wuxuu yiri war xataa cadaalad darada naftirkeeda cadaalad noogu raadiya cadaalad darada naftirkeeda hadii laba la isku dilay laba raxweyn iyo laba hawiya taa la dilo maana shabaabaa la dilay boqol shabaab aa la dilay haddana mudug aa lagu dilay haddana waa wada raxweyn waa wada eelay wax shaqeynayba ma
قائنمو حتى حتى عدالة دردي ظلمي حتى ظلم لغوسي سميني مارك النمان كان نوع عاسا مارك وعاربا إلا عندهو خورتو دادك سال لغو سميني ديقل إيمير في الويلشين إن إنت اللواتو شباب لغا ديكتو مدوك لجيل اللايو كومن إن إذنك اللسوق فالو للايو خورت إلهي وحولي دادك نوع عاسو كان اللو قيامي وحان ربنا إنا نكدقنا أئمة إماميو وحان دليل كوا لفت قرين واديدنا انت تبرت هذا كون فرق البر نين كان محكمي لكن نين إلهي صادر سيدا أدق ما قبان كرتا لفت قرين أمدان والله صادر قنطن حلوانو إريي أو هوية طوان وزير إلا وحكبادنو إريي أو هوية والله ويلغوذ إنيسان إرين كرين ما نكو ديران كران ما كو ديران لين ما فنع كو ديران كران ما نين عدا هوية وكالي داية كو ديران كران ما كو ديران كران وانين لوغو تالا غالي ديغل امير فلور نظيف اينو سو عليو واخ يران او ديمان هل دغالا او هري هل دغال او براو انتي لوغو قبناي براو مرادي لا قبطو خبر غدير ايدا و كو اس ديبان و اس ديبيان كوبا كالن وي سو لوغينيان اي وي اوغين ماركا براو و خال نولا شيغي ان ايلاش بيها يو مخاي اهيد ان مخاي اهيد دبدمسكا لوغو واردينه واخ داني دبدمسكا دان كا غورو شبايلاد هوسن وا كا غورينا way wiilasha inta ku dhasha ayaa shabeelada hoos lagu weerara askarta shabeelada hoos joogto haasaskooda caruurtooda halkaan ay ku nool yihiin mugta marka ani waxaan hubaa wuxuu yiri arabku wuxuu yiri naqum naqa naqum naqa hatta naqum wala naqa wa marka ilmaha la dhalo way istaagayaan way ku fayaan socod barad way mugta way istaagayaan way ku fayaan ila ya aakhirki us istaago usan ku fin dib dambe ani waxaan rajaynayaa digli mar kufneen kanen hesbe ay soo saareen abwaanadeen kufneen kanen hes ay awu dubkay baalo waxay ma aqaan marka nagumnaga ani waxa aaminsanahay digli mar la dambe ku fidoon ma jiri doon si ay u kaan wa hadda kooynay dhig jiraan ani waxaan aaminsanahay hadda kooynadi dhabta ahayd leen raxweynta waxa la dhig jir wariyaha ma hadda kooynay bal dhig jir muxta hadii wax soo jeedeen raayigooda san santaas way jirtaa laakin challenge fara badan baa jira ee markayse qabiil baan ugu soo duulay dadka idaacad la soo istaagay maxay u dan lahaayeen iyadoo ciidamo isku dhaf ah ay yimaadeen ay ku soo duuleen isbaarada ay rabeen inay ka qaadaan niyow aniga hadalka malaad cadow ma dhageysan laakin ki waxaan dhageystay siidaysay fana waxa la yiraahdaa an daqana ladi an daqa kulli shay ilaa dadka ka hadalsiya ki shalay wuxuu yiri xariinan ugu soo duulee fana ana wuxuu leeyahay eedoma isku dhaafa oo military leh federaal ah waliba wuxuu ku leeyahay military federaal boolis federaal nabadoos federaal adoorka waa cad yahay mugta ha waa be asab beeniyay mar hadu asiga beeniyay halaal waayaba marka maye ha asaa halaalay macni dadka u raayay qabiil hebel baan ugu soo duulay hariin baan ugu soo duulay maxay u la jeedeen hada fana aydin sheegay waxay u la jeedeen inay ka dhigaan maadaama afar sano mucaarad ay ahaayeen inay ka dhigaan mucaaradnimada qabiil ay ku bedelaan maadaama ay dowladnimo wax ku waayeen xasan sheekh maxmuud oo madaxweynaha wax u qaban waayey markaan waxay rabaan in qabiil ahaan wax u qabsadaan hadda qabiil ahaan markay wax u qabsanayaanna waxa waaye laysaan markay dagaalamayso waxaa dagaalkaas ku soo biiraya sida neeto kale boqol horaa ku soo biiraya si degdeg ah waxaa kalaa ku soo biiraya hadame oo mucaarad asagana aadan madoobe iyo dadkiisa iyo waxaa ku soo biiraya ninka la yiraahdo muxuu ah madaxa ifuran iyo dadkiisa iyo ayaa ku soo biiraya waxaa ku soo biiraya jawaari iyo dadkiisa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo dadkiisa marka waa siyaasad qabiilka magac ahaana lagu gali rabaa laakiin dhaqaalaha dadkaana keenaya kadib waxaa la leeyahay lafta gareen laysaana ka reys in la dhahaal rabaa isbahaysa noocaas lagu imaado waxaas ma shaqeynayaan duunka way laakiin lafta gareen markuu iimaanay anaga hariin nooma keenin hadaan digli mirfilnahay
دولت او هجامين اي فرماجو اي فادياسين اي غيرها نوكاني إيه مركا حدي قفك حتى حكم او ربو قبيل لما بر انو ماشكو قبصة دور ربو حكم ومدى اي ودالي داي دولت داس النوعين نغنيسا مواريسا سيستم كاسي هذا waxaa la yiri doqon meeshii max ku baratay macluul ku dhimata waxaan mar hore soo mareen leysan la eersado xariin uu xukuumo bay dhabo hadana xariin la eersado leysan xukunta waa la soo maray hadana waxay rabaan xariinan eersanayna leysana xukumis waxas waa soo dhamaadeen hatta leysantii rabin dad badan uga dhintay way arkeen markay dagaalameen ka leysan ahaan u dagaalameen waxay arkeen in isan faa'iido ku qabin way wadi waayeen xukunkii ninka ugu dhowba ninkaana noqday ninkaaba leysan maya laakiin yani su'aashan qaba waxay tahay xukun umad dhan ka dhaxeeyay marka aragti inaa xukuntid oo cadli cadaalad iyo sinaan iyo horumar uu ka sugaayo hadii aad qabiil aan ku qabsara meeshan aad dhahdid yani xukunkaasi dadka uu ka dhaxeeyo haddii ilaan qabiil ahaan meesha aad ku qabsatid jus ka mid a dadkii aad noqonaysa ama wax yar oo ka mid a dadkii tirada badan meesha joogay sida haddii aad u fakartid xukunka noocaas aad ku qabsatid institutionkaasi ma baaqi noqon karaa ilaan macnihii nidaamka dowladnimada inuu baaqi noqdaa rabaa uusan burburin horta aadanow horta ruushka la yiri dagaalkii sokeeye maraykanka horeeye markuu ka dhacay sideen baan dowladnimo ku dhisanaa oo kaga gudubnaa qabiilka la yiri mugta qabyaalad waa iska jirtay waxay ugu gudbeenaa la yiri waxba konton sano ka saray aan dilno oo qabiilba xasuusan reer hebel reer axmed reer leysaan dhahayaba qoorta aan ka goynaa la yiri ruushku waxaa midooga sufeed markuu soo baxayay wuxuu kusoo baxaa la yiri odayaashiyaa la laayay kadib qaranaa soo baxay way fideen ilaa midowga safeeti la yihaahdo hadda marka dad ku xaraysan aqligood leysaanaa dib u xukumaysa waddanka ayagaana looga dambeyn doonaa kay wax ayay ka dhigaanana wax noqonaayo kay wax u diidana wax ma noqonaayo horta fikrad noocaasaa socota wixiin waa laga koray oo leysaanti qaara hadda lafta gareen la safan aada u jeedin waxaa kalaa la safan hataa xariinkii mar hore laga dhaadhiciyey ninkaan ma arg qabiilka idinka liituu ka dhashaa la yidhi mugta mar hore saasaa laga dhaadhiciyey laakiin waxay fahmeen waxaan inaysan sax ahayn waatay dowladda hadda raaceen marka nin reer baydhabo ahaa oo cabdullaahi la yidhahda naadiyow leysaan inuu ahaan jeclahay wuxuu yidhi mindil buu dhisaa la yidhi markaasaa waxaa la yidhi mindilkii irid uma yeelin wuu dhisaa la yidhi afka dhan wuu xiray war waxaa la yidhi cabdullaahi naadi ow maxaa waaye mucjizadan maanta oo mindilkan aan meel laga gala lahayn af lahayn wuxuu yidhi af may un weelow ilaa sadi kashal bahaas wuxuu yidhi leysaan kasa waaye shacab iyo dowlad intay kashal bahayaan buu yidhi ama leysaan shacab noqonayso ama dowlad inay ku noqonayso lugtay ku walaaqaysa wax walba la keeno ilaa iyo wakti kastaba wax la aasaaso ayadu way gedinaysa way walaaqaysa marka waxay noqotay ninka reer xamarka ma aragta uu yidhi naagteeda muufana ma dubto mana laga dubo moogtaa waxay lahayd kastamar badan ninka meeshku imaaday shan muufaa rabaa haye dhig lacag soo noqo afar muufaa rabaa mar horeba way u dubi jirtay waa la sugi jiray oday waa maseeraa la yidhi markaasaa ninba imaada muufada soo doonto meeqa muufaa rabtaa shan lacagta dhig soo noqo ha fadhiisanin int fadhigu diida naagtiis agtiis la fadhiisto marka laba baaldi cajiinay dhammayn jirtay marka hal baaldiyaa soo xaray midaa dhammaaday nus ah wax kastamarka waa la waaday duqda marka reer camarku iska xigmad badan waxaa la yidhi si wax uu jiraa suuq la-aantan cajiinkii habeen war waa kuu yaalaa waa uri koo kale waa uri waxay tiri ninkeega muufana ma duba mana laga dubi karo macnaha dowladna ma noqonaayan mana laga noqon karo leysaan saasay noqotay marka odaygu wuxuu yidhi cabdullaahi naadiow leysaan intay ku kala baxayso uri dowladnimo ama shacabnimo intay labadan mid ku noqonaysa gurigan irid looma yeelayo adiga hadal badan buu yidhi wuxuu kaluu yidhi eelaayna nin weyn iyo nin yar intuu ku kala baxayo oo eelaay asagana haddii baydhaba gadaashada laysku qabsado wuxuu leeyay dhulkun anii leh
waxaan sheegay doqon haday kula dhalato yey xoog yeelan haday xoog yeelato
ششيء كاج علان ششيء هذا كاج علاته أنت يسمك دلنا دلوي يعني. لا ويكون دلنا واي. سو كم قروح بضنين مركا حتى عضو قفكو حتى بنايو أنا هذا دقل إمريفلا أنا هاي. هدي عن دقل إمريفلا كلا عن إسقابنا أو حتى بنايو. إذا عبد بدنا سو استعجاجو سو كم قروح بضنا أنت عن دقل حسن شيخو حمسو ننهوي دارود أنت عن أقليناي. قومية داس بلارن با معني عن كذا شيء. إن عنده هدقل إمريفلاو يا أنت اللي دجنو. annaga isku dana walaalayaalo sidaas ma naqabta dulmigaas in lagu sameeyo ma naqabta saasi soo kama qurux badna soo ma garaabo markaas digli mirflaas soo ma garaabi lahayn ilaan afartan qabiil ay ku dhow yihiin macnii dadkan macnii garbay sheegteen hala la fariisto hala la xalo macnii waxaan qabo hadaan u sheegto macnii digli mirflaha oo dhan anuu lama dagaashan imoogt qofkaan la daga ilaan inaan is xalin karnaan rabna sida Puntland Soomaan daarood يعني سداسا معني أن تبنا يدقلي مرفلو ومعني وأنا إدين قردكتا سدا ما يقبطا سو كما هو الرئيو هوي دارو انتا مقيلنا يعني أن آذنو سدا يدبا واحان حد السعودة وحيو إجين داد قورصدي قفك دو قورصدو ببكا دي لاد لمن كان waxa weeye niman qursaday marka in muqdi la qaato baydhabo dhan la qaato oo ayaga loo soo celiyo abood ay door bidayaan muqti si kastaba han noqoto aniga waxaan aaminsanahay wixii waa la soo dhaafay in hawiye loo yeerto waa run inta kor ayaga loogu yeerto muqti marka eelay ay weerareen maraguudo xamar u soo aadi ha xamar u soo aadi waa run maraguudo wixii laga dhig waa la ogaa ayda la cay waa la ogaa wala saas ay taasi waaba la dulmiyay markaas oo bayba laga soo saaray buur ka la soo weeraray waliba siduu sheegay daarooda la socod u leeyahay eelayda ayuu ama yar leysan wuxuu leeyahay daarooda la socday mariixana la socday aniga ma naqaan baydha waa joognay baawur shashantiyal ah dad ku buuxayna moodeen kuur xakabay weerareen maraaqoodu asin waa soo arare ID u yimid sabab ay u ahayd inuu ID imaado baydhabo laakin dulmi caadi loo jeeday laakin hadda ayagu waa la dulmino ma dhig karaan ninkan doorasho galay waxay leeyeen doorasho haduu galay doorashadii ku shubasho ha noqot waa walba ha noqot islaamku wuxuu qabaa qofka duu xoog ku imaadaa mar haduu awood gacanta ku dhigo in la cadeeyo oo dhibaato isan kordhin ninkan beenbeen ha noqoto ninka la yiraahdo farmaajo abtu ay hala dhaho maxay ahayd hooyadiisa mariixaan hala dhaho ma imaado hadii la imaado maslaxada guud in laga taliyay maan in la lugooyo federaalka lacag loo doonana la yiri meeqay soo dhameen ma taqaan 4 milyan iyo 500 isteedyada 11 milyan ay dhameysteen maxaa dhahay lafta gareengan oo beesay side hadii aniga hadda lacag u qorno oo u ansixino yaa loo ansixin cunu qabateenay saareen odayga lafta gareen كوبي 8 مليون لسي قلمود بودلان كوبي 8 مليون لسي او لو انسخي او خليبانودو او انسخيان لافتا غران 4 مليون اي برا لو انسخي ايغو كدولايا لا اديت لا توبر ايدنا لا توبر ايدن كلا توبر خيرا لو تاي وها ليره هوبين ما داي شباب قادنا هوب هل من كان مايا waye ay burma ida ka habsaas dhoya leysantina dadkina ha okay madaxweyne farmaajo loo tago waxa la yiri dadkan saasay leeyin haddii kala dirbaalir 400 askari koonfur galbeed loo toobari duurka galaalayir ayaga ka dambeey major no hoogaysire idana weel dhide waye hay lacagta kor istaagt hubkiya kor istaagt federaal maashi 4 sano kadib maxaysh laciibnima soo kordhis raacween hubkiya u diid lafta garan dirtis min ajl lafta garan in lacag la ansixay 11 milyan hadii la ansixay wadooyinka lagu dhislaa shabaab iska xoreeleen huban soo iibsan lahayn sida galmudug u iibsatay way noo diideen xildhibaanada leysan iyo xadama noo diiday shaacad madaw ugu weyn yah kaaba ka yah diiday oo hata maxaa abdullahi farmaajo bariyay arintaas yaa soo hagtay ina idris taqtar idris taqtar baa soo abdul taqtar baa soo hagtay uu yiri waan yaab uu yiri markay sameeyeen saas farmaajo u tagay waan ka dacwooday
وحريرين اللبنان دي بديدن إلى اللي رادو لفت قرينه وبقول قنتم قفط كود إيسوشك وامسا فرماجا كاش قري ويرتن أنا كسي تكاغا كوديدن رئيس الوزيران أنا كم حدود بكرو ودن كمصلحة دي سنكش غينا يا هدي اللبنان كاغا بكون عايهوب لمسين كرنين كان أنا كمسين كروير لكن وجيدا بقول قنتم أدو كوارديان كوب كود إيو دقالو دقالو فرماجا جيبك سكوب بحي واحد أنا نو واردينا يبدأتو إيدا لكن ninka la yiraado xasan aqeyre iyo ku xigeenadiisi gabadh raxween waa ay dhayso raxween ma sheeganeys ayadana oo raxween ba ma hiliba waa hiliba gabar ah ayaa la talinaysi ayay tiraha hubeyn dadkan hiliba ayro ne waxaas waa soo dhamaadeen diid ama indiidoy diido hartiga raxween saas bay tireeda diid ama hadiidin diido hartigaaw lafta gareen waxa la isku raacay culuma iyo caam inuu ninkan daacad yahay qoladii keensatay taadii la keen uma shaqeeyo daarooda keensada la yiraahdo uma shaqeeyo mariixana keensada la yiraahdo uma shaqeeyo habiye iska daa marka dadka raba inay dad hada keensadaan oo ku gorgortamayaan wasiir idin ka dhigeynaa hawiyo madaxweynuhu ku xigeena idin siineyna ninkan meesha nooga qaada horgal baatiin horgal lama fiicna horgal uu dhimanaya horgal waa ahlunaa dayus weey dayus ka nabiga wuxuu raayay dhuqul dayus fil jann dayus waxa la yiraahdaa nin reerkiis ka qeyroonin dadkiis dadka soo wadanaya xaaskiis nin qabin u keenayo gabadhiis hortiis gabadhiis nin u keenayo asoo og intuu soo wado qol u galay uu leeyahay gabadhiida waa dayus baa la yiraahdaa dayus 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 yahuu dayus ka laga ahayn ya qof kalaad waxa leedahay kaale baydhow imow gabdheeni kaale fulful ah maxaa kala hada min ajnabi duu imaad ma adu ku naxriisanaya soomaali ma isku naxriisato waa la ogi raxmadaan yar waxaan helnay RR ka dibaan helay anigoo meel ku kaadin aan laan ma hadana mar labaad soo celinaysan allah idin kama aqbalo waxaan leena digli miriflow waxa la idin sheegay waxba kama jiraan dowlad federaal ah la qaatay dhul badiyaa qofkii qof keenana labada waa isla toogana labada waa isla toogana keenaha ila keenaha waa la dilaya halaal wey sharci ahaan federaal ahaan waa halaal shariicada islaamka waxay qabtaa miya dadka markaysay soo kaxaysta cadawga isbaaristayaasha ah in deegaanka ay ku dhibaateeyaan doonaya haday deegaanka soo jeedaan xataa in la dil karo aadiyat waman arada ومن يريد أن يقصر عصاكم فاقتلوه نينك إذن كأشينا جبن رو معنا جماعة دلا ومن يريد أن يفرق جماعتكم فاقتلوه إذن كأسكو دقن نينك إذن كلا ببعين رو إسكا دلا ها نين أو ديلي مرفلا إسكو حران مدح وينين ليهين نينك روا إنو داد أسوك حيستو وما أنت أسكو ولا جديدي سن آن أغنهي دارك إنو كلا فضيلو qos horeen u soo aragnay hebel boonga ite hebel belisa ite hebel adiga xugunka ma geysid aniga ka mudan waa ognahay moqta waxaas aniga waa dad wada dhashaan dadku waxaas ka shaqeyn jiray maanta inay dhaan dadka aniga daacad u sameeyneena ana la doorto cid idin dooranaysana male dadka la sinnaada dadku wax la qeybsada cadawga aad ku soo hoggaaminaysan beeshana joojiya aad iyo aad buu mahsan yahay waxa uu ahaa Sheekh Qasim Sheekh Saalax oo markaysa ku dhawaad 40 daqiiqadood